waxaan tacsi u dirayaa aada iyo aada u naxdinna geeridii ku timi madaxweynaheennii hore cabdullaahi yuusuf axmed. ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana ha ka waraabiyo, qabrigana ha u waasiciyo. waxaan tacsidaas u dirayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel ay joogtaba, iyo dowladda federaaliga ee hadda jirta, iyo qoyskii iyo xaaskii iyo caruurtii uu ka geeriyooday cabdullaahi yuusuf axmed, oo ahaa geesi wadaniya. aan la soo shaqeeyo waqti badan, min ardaynimo ilaa sarkaalnimo ilaa wasiirnimo iyo xildhibaannimoba, aan kula soo shaqeeyo aan si xaqa u aqaan, oo ahaa geesi wadani ah oo jecel dadkiisa iyo dalkiisa. ina lilahi wainaa ilaahi raajicuun, kullu nafsin tidaaqatu lmowt. aan leenahay allaha u naxariisto eheladii uu ka tiriyooday iyo ummadda soomaaliyeedna samar iyo ibaan allaha ka siiyo. laakiin geesi soomaaliya la iskuma hayo xilliyadii gobonimada iyo wadaninimada lagu dagaalamayay baa soomaalidii la yaqaanay buu ku jiray. marka waxaanu leenahay waa ilaahay u baryay inaanu samar iyo imaan ka siiyo eheladii uu ka tegay isagana u naxariisto. waxaan leeyahay inaa lilaahi wainaa ileyhi raajicuun. anigu ilaa iyo insha allahu dunyaalkeya ilaa sanad baan la soo shaqeeyey marxuumka. sanadkaana nin yani hadii alla ku ray haddaan sifooyinkiisa aan tilmaamo, nin yani geesiya runtii oo waxyaaba badan oo camali qabtay, oo hadii alla ku run yahay soomaalina soo halgamayna wuu ahaa. hadeer intaana aan runtii waxaan hadeerna aan u dirayaa hadeer laba kuree tacsi tiiraanyalena waxa weeye reer qoys uu ka baxay iyo soomaali weyn oo dhan. marka waa aadan ugu xumnahay alxamdulilah calaa kulli xaal. magaceyga iyo magaca baarlamaanka ayaan u tacsiinaynaa ummadda soomaaliyeed meel kasto ay joogto, khaas ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. xaqiiqadii soomaaliya waxay waayday geesi geesiyaalkeeda ka mid ah. waa oday soomaaliyeed uu ahaa. ilaahay ha u naxariisto, allaha cafiyo, annagana allahna cafiyo. ummadda soomaaliyeed oo idil ayaan u dirayaa tacsiidaas iyo idinka bahda wararka ee idaacadda. inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. anigoo ku hadlaya magaca guddiga fulinta jaaliyadda iyo shacabka magaalada soomaaliyeed ee ku nool magaalada Riyaad, magaca guddiga hablaha, dhammaan guddiga fulinta, dhammaan shacabweynaha ku nool magaalada Riyaad, annagoo ka tiraysan waxaan tacsi u diraynaa geeridii ku timid eheladii uu ka geeriyooday allaha u naxariista madaxweynihii hore, eelkiisa iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed. waxaan leeyahay samar iyo imaan allah ka siiyo shacabka iyo ummadda iyo eheladiisaba, isagana jannadii firdowsa ilaahay a ka waraabiyo. waa nin maaragtay mudan, waa geesi, waa madaxdii ugu horreeya soomaaliya. waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed xilliyii baa ka tegay.